سقاليافرتمامنت اللي سيدايي لحية لباتن كحرم شال كمدرة يصدق هي لباتن أبلوده هل كان كحرم كابول إسكا جمهورية الصومال لين طبق عليه وونا نجاق بلا وونا كم هاد سنية رنتي هداتين هير قبيلي يو ترا سراكيش أسلوبته وحملة يدينا وما هاد سنتين دتك هير قبيلي أو وحي اللي جوي قاني سميي وحمانتا حبس جوين مقالة قبل يا عاصمة الجبل كلاجس يداي محابيس يحدنا مظاهرات دي كدا عدل كعكوبي تمنك بشنا نكوجود تشرنو وحرمانتا لسيداي سقال يا فرتن محبوس أو صدق حالاتن كم يداي كحدنا ين حبس جوين مقالة قبل يا عاصمة الجبل كوه هوير بدنا صلادين عقال اسمه يوم ده حدق ميد وسعد سيدين تمحابيس تنا يا حكومة تمرد الصومال إنه جامي ابن حنا الصومال المسبح عبدية اللي أشعيد مدى كردون الصومال لان وقام هذا نقي سيدين تمحابيس تني وحنا يدهدين حبسي قبلي هرتي سان مشوغنا قبل كقبلي وحنا نهاي سلادين يعقال كتمي هالقيسة وحنا نوصوك اعتني محابيس هبلاه وهالكن كحران او صدح يلا باطن حبنوضة والله كحره رفشديه المظاهرات كوبية طبان كي بشر عاي نينا نساك سيد دينو وقال نسيدنو ورغدي او قرانشيهي een arinta runtii waxa nagala shaqeeyay ama markaasii masuuliyadeeda koobaad lahaa een jananka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland een maxamed sanqadi een waxa runtii aan uga mahadcelinayna een inaan arinta odayaal ahaan iyo ka waayeel ahaan aanu ka qabsanay in sidaa lagu sii daayo iyadoon process kale iyo maxkamada kale iyo arrimo kale la marin oo arintooda sidaa lagu afjaro een iyaga iyo saddex een 26 wiil oo ku jira xabsiga Mandheera oo iyana Salaadiin ay u keentay saaka arintaas aanu u soconaa waan uga mahadcelinaynaa jananka iyo idii la shaqeysay ee taliyayaasha waxaanu kala u mahadcelinaynaa een qolada jeelka waliba khaasatan gibiley oo runtii si fiican ula dhaqantay maxaabiista aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gibiley jeelka gibiley een arrinkan u soo ambaxnayna wuxuu ahaa dhacdadii hore u dhacday ee dadka badan ku xidhnaa runtii arrinka waxna la fududeeyay hadaan u waayeelka nahay waxaan u qoray codsi janaka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland een tabagale wuuna naga aqbalay wuuna ku mahadsan yahay wuuna nala fududeeyay janaka waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay een aanuna arinka si weyn waanu fariintaanu direnaa waxa weeye in ciidamada booliska la shaqeeyo nabadgelyada oo si dhab ah loo shaqeeyo een taas waa taa een waxaanu maanta joognaa een waxaanu kala u mahadnaqaynaa qolada jeelka gabiley saraakiisha iyo heer gabileyba runtii haddaatiin heer gabiley iyo saraakiisha asluubta waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin si fiican baa la idinka mahad sheegtay si fiican baa wa dhaqanteen gabdhihii ahayseen halkan waxa ku xiran 23 gabdha ah oo aanu imi kala sii day doonaan warqadeeda sidney waxaan leenahay si warku nagu soo gaaray in si fiican wa dhaqanteen heer gabileyna wax lagu yaqaanaa in dadka bartida ay si fiican wa dhaqmaan heer gabiley oo dhan baan u mahadnaqaynaa waxaan u leenahay aad iyo aad baan u mahadsantiin jananka ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawsha nagala shaqeeyay iyo cidii kale ee isagu ku xidhnaa ee la shaqeysay intaanba waa u mahadcelinaynaa allahna waxaan u leenahay hawsha ayaan allah ku asuro qodobka kale waxaan u mahadnaqaynaa dadka ciidamada booliska ciidamada jeelka asluubta gabiley oo dadka si fiican ula dhaqmay oo dhalinyarta ku xidhnayd ee 23 hablood ahayd la shaqeeyay iyo ehelkii u imeenayayba iyagana waa mahadcelinaynaa marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer gabiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyay oo habla booqashadooda oo hadalkooda ay u hadleen ay meel walba uga hadleen iyo sida ay habla u ilaaliyeen u yimid ehelkooda ay u soo dhaweeyeenna ay u booqanayeen iyagana waa mahadcelinayna 94 la sii daayay 26 ku xidhan jeelka Mandheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan
ويلا حاجة تلفيشة كغرنكا حق بلي.